markii waxa laga hor keenay mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo indha lahayn dhagana lahayn oo dhaqan hore u jiray oo diinta islaamkeeba aasaas ku tahayba la khayra fiikum watina la illam taquluha wala khayra fina illa nasma'aha macnaheedu democracy-geeba aasaas u tahay in la kala ra'yi duwanaado haddii kale dawladdu waxay u qaadanaysaa inay ayada quman tahay marka annaga wax kale ma samayninba mudane madaxweyne iyo dawladda waxaan ka codsanay wixii la ballan qaaday oo doorashadii lagu ballan qaaday ee codka xildhibaanada ay haysiiyeen ballan qaadana lagu siiyey ballanqaadka in la fuliyo 1 2 3 4 5 waa qoran yahay waa recorded baarlamaanka laga hor hadlay wax qarsan ma ah taasna waxaa noo balana oo aan ku gaaraynaa qof alla qofkii ardaya waa inuu qaran ka dhigo waa inuu soo istaago difaaca dalka marka aad dalkaaga difaacato marka dalkaaga xoreysato marka dalkaaga uu nabad noqdo markaas weeye waxbarashadu waxay ku taaliya shaqo in ay aqliga ama reasonka waliba daatiin arday jaamacadda intiina badan oo wax bartay oo wax dhigta markasta waa in aqliga diinta islaamkana aqliga aad u xoojisay quraanka intuu aqliga ka hadlay wax kale oo ka hadla ma jiraan maaragtay takliifka ama mas'uuliyad saaridda diinigaane aqliga shardi u ah marka dadku waa inay aqligooda isticmaalaan oo aqliga ay ka shaqeeyaan agostadii la soo dhaafay hal mar ayay shacbiyadaadu hoos u degtay waxaa jirtay dhacdo in cabdikariin muuse qalbi dhagax oo jabhadda ONLF ka tirsan loo dhiibay Ethiopia xukuumadduna ay arrinkaasi qirtay sidaad ula socotay runtii arrintan sida aad og tahay ama la wada og yahay golaha shacabka yaa arrintan soo fargeliyey oo hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta waxay ka samaysay doodo badan aad bay uga hadashay waxay ka diyaarisay documentation markii ugu dambeysana waa codeeyeen codeyntaasi codeeyeenna waxaan soo oran karaa waa kama dambeys kumadda oo siyaasad reer Pakistan inuu yiraahdo dadka Kashmir ka dagaalamaya waa argagixiso laakiin dawladdeena markii ugu horeysay waxay ku dhiiratay urur Soomaaliyeed oo xorriyad u dagaalamaya inay tira waa argagixiso markaas waxay rabaan ka aamusno waxa bimaqlaysan waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idin sheegaya waa sahal $1 milyan bishii meel loo dhigo qofkii soo sheegay baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo haddii uu rabana dibadda loo diro dawladahaasi lacag ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keeno oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin inaan u facilitate gareyno aayad quraan waxaa ku jirta aad u xoog saaraysa isku tashiga halkaas ayaana ka soo dhiraandhiriyay falsafada isku tashi aayadaas aan rabaa inaan la wadaago aayadda waxay ka hadlaysaa nin boqor oo la dalqarnayn oo asagoo musaafir oo socda ay wuxuu ku soo baxay qolo ay ka kala daadsan tahay ka tabaalaysan tahay ka taalo sideen oo kale markaas waxay weydiisteen in ilaahay ay ka magan galaan asagana uu ku caawiyo in ay sad u dhisaan inna yaajuuj wa maajuuj waxay dhahay mufsiduuna fil ardi fahal naj'al laka kharjan ala an taj'ala baynana wa baynahum saddan war nimankan yaajuuj wa maajuuj taad nooga dhisay ku dhaheen waxa laali waxa rabtana aan ku siino oo qarash ah waa qolo qarashkii haysata hantidii haysata wax walba haysata laakiin ay ku dhacday hogaan la'aan asagana wuxuu ugu jawaabay qaala ma makanni fihi rabbi khayr ilaahay wuxuu isiyo imakaniyay ayaa iga khayr badan faa'iinuni biquwa ee awood igu saacida idinka culimada markii waxay dhaheen quraanka fasira dalqarnayn qolada uu caawiyay waxba kuma soo kordhin aan hogaan ahayn aatuni zubra alhadid ku dhaay ii keena zubra alhadidka aatuni waxa keenayna waa ayaga zubarka xadiidka waxa haystana waa ayaga hatta ida sawa bayna sadafayn wuxuu dhahay khaalan fuqu afuufa waxa afuufayana waa ayaga hatta aatuni ufriq alayhi qitran ii keeno yiri ayadoo dhibdhibicayso gubanaysa aan ku shubee waxa soo dhan sameeyay oo tilaabta qaaday oo zubarka haysta oo awoodda haysta ee xadiidka haysta waxay ahaayeen qolada u yimid laakiin asaga waxa uu keenay kaliya hogaan gabadha walaashay ee wasiiradda ahayd waxay ka soo hadashay ilaa waqtigii asxaabta laakiin aniga waxaan ka bilaabayaa
nin walba aqoontiisu ka hadlaayo xaawataanko